بسم الله أنا بقول ما صنفت عدى حكين عدى يو بعض كله في أو إيه أنا بقول فرح سنة المانتي دكتور بقدو نحرم حرمتا في أو إيه واشنطن رمتي سفر كانوا يمدوها سفر شقق واحد كسوق يبقى شر سنة الله هو سنة كيسي لواط كقبسومي حرمتا بنكي قدونك أو ليه هذا تضابط كشرعية عدالة يهور مركا shirkaas baan runtii ka soo qayb galay shirku waxa weeye waa shir sanad la ah wuxuu bilaabmay sanadkii hore 2018kii inta badan waxa ka soo qayb gala maxkamadaha sare ee adduunka wasaaradaha cadaalada xafiisyada xeeralinta iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha sharciga iyo cadaalada ayaa runtii ka soo qayb galay markaas kulankaas baan maayay wangta Soomaaliyad mataleysay gudoomiyaha maxkamadda sare Soomaaliya tahay in muhiim muhiim yahay muhiimada ugu jirtay Soomaaliya iyo walba waxa la timaadaan waxa ay ee runtii in shirku waa shir aad iyo aad u muhiim oo marka koobaad waxa weeye waa shir in xog la isku dhaafsado oo ay isku wareystaan hay'adaha kala duwan ee cadaaladda ee ka shaqeeya adduunka waxa la iskaga wareystaa sida loo horumarinayo garsoorada adduunka ee waxa la iskaga wareystaa kaalinta ay ku leeyihiin garsoorka horumarka dhaqaalaha ee dib u habaynta maaliyadda yareynta faqriga marka runtii hadda waxa la fahmayaa oo World Bank iyo hay'adaha kale baa ay si fiican u soo fahmayaan inaan maareeyay horumarka dhaqaale iyo dib u habaynta la rabeen maaliyadda lagu sameeyay iyo yareynta faqriga iyo waxyaabaha soo dhan inaan sida la rabo u suurta gali karin ilaa ilo helay garsoor hufan oo madax banaan oo awood badan marka runtii taas baa keenta Soomaaliyana runtii waxay ka mid tahay dalalkaas iyadoo waxa ay ku sii suwan tahay xaalad kale oo ka sii nugul marka loo eego dalalkaasi kale haddana waxaad ka warhaysaan in lagu jiro arintii deyn cafiska iyo dib u habayn weyn oo dhinaca maaliyadda ee la xidhiidha iyo marka garsoorku runtii waa inuu la jaan qaado isbeddeladaas iyo horumarkaasi socdo marka Soomaaliya uu arin waxyaabo badan bay runtii ka faa'iida ka soo qayb galka ee kulanka waxa dhacday xilliyada qaar mucaaradku inay xawdaan oo xilliyo kala duwan ay culaysyagii la saaray haday noqoto kulamada ay qabsanayeen isu soo baxyadoodii haday noqoto qaarkood baday guryahoodii in ay kabad weerar lagu weeraro in garsoorku marka arrimahaas oo kale leegamaan culays cadaaladeed oo jira ahayn oo de miisaankeeda leh garsoorku horta runtii waxa weeye waa hay'ad loo soo dacwado hay'ad maaha iyadoo faragelisa arrimaha ka socda dalka gudihiisa laakiin waxa ka garsoortaa hadba wixii dacwada u timaada marka hadii loo soo dacwado oo ama mucaarad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama qof caadi ah ha noqoto hadii uu soo dacwado qofku waxa uu xaq u leeyahay maxkamaddi marka inay dhageysato oo cadaalad helo laakiin hadii ama wax arrimaha sheegay soo dhacaan laakiin cid aanay u soo aban garsoorka aanay u soo dacwo garsoorkii xaq uma laha awood sharci uma laha isagu inuu ku farageliyo laakiin marka ay soo dacwadaan dabcan waxa weeye waa cadaaladii helaan tusaale ahaan haddii si kale kugu dhigo imika su'aasha soo kale yeelna in dhawaan Kismaayo xaalada ka taagnayd mas'uuliyiin kala duwan baa rabay inay u safraan qarkood waa la garoonka lagu horstaagay inay u safraan ama ay tagaan in xisbi ka mid ah xisbiyada madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif uu gaabiyay Daawud Biidi soo gudbiyay taasoo kale maxaad ka yeeshay waa ku soo waday dabcan waa markii ugu horeysay xisbi ka mid ah xisbiyada oo Daawud soo gudbiyay maxkamadda sare Daawudna markii cid soo gudbiso waxay martaa habbay martaa markuu qof soo dacwado dacwada uu qabo waa in loo gudbiyo dhinacii kale ee laga cabanayay dhinaca kale waa inuu ka soo jawaabo kadibna maxkamaddu waa inay muddeyso dacwadaasi dhageysigeeda dacwadaasi dabcan waxaa soo gudbiyay xisbiga heemela qaran waxa soo ka cabanayo dacwad maamul oo uu kaga cabanayo hay'adda dowladmaadka rayidka ah dabcan dacwadii maxkamaduna waxay u gudbisay cidii laga cabanayay waa ka soo jawaabtay dacwadii waxaa hadda haadsan dhageysigeedii waxaana filayaa maalmaha soo socda in dacwadaasi insha allahu tacaala ay maxkamaddu dhageysan doonto waan gartay in waa tilmaantay in haata kanada procedure ama nidaamka sharciga aad mariseen horena waad xustay in maxkamaddu ay tahay ama hay'adda garsoorka hay'ad loo soo dacwoodo laakiin guddida garsoorka markaba intaynaanu iman tusaale ahaan oo kale adiga oo kale xiliyada qaar waxay jirta dood odhanaysa waa guddoomiyaha maxkamadda sare madaxweynihii baa soo magacaabaya dadka qaar su-aal gelinayaba dhexdhexaadnimadii iyo weliba sida garsoor iyo cadaalad u heli lahaayeen iyo doodaasi maxaad kaga jawaabaysaa horta inta adduunyada haddii aad eegto garsoorada adduunyada jira maraykankan aynu joognana ku daro guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha labadaba waxaa soo magacaaba madaxweynaha iyo adduunyada kale oo dhan
لكن هو حلقة يا لوني اللي جوكل الدوية هاي بروسس كلام مارينا يا مجاعيس تم الحوينها كدي هنانك أي مريض أيوم بالله يا لوني اللي جوكل الدوية هاي لكن الدوية ده أنت أوج هاي أنت كأخرية دلالة الدنيا ده ميرانو من الحوينه صوم مجاعين قدوميها محكمة صريحة سواشة محكمة صريحة وحفلين أضيرت